السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي بن سبحانه وتعالى دعوذ أوغنهاي قف كستو أو أرنتاس لكلها أما فلي أما مشين كاوحونك أوغا كاسو داوعي قلبي هذا إنك بدن ملايين دات صومالية ولا ليال ما أنت وحان ربا إنا دول استاغنو رنتنا إسو الشاغنو Soomaali maanta waxa halka dhigay waran isu sheegid la'aanta weeye. Waxa maanta Soomaali halka dhigay waran isu sheegis la'aanta weeye waxa halkaana dhigay. Waxaan dul istaageynaa barbagaandada iyo rufiyaanimada iyo baynta la wareegayay iyo siyaabihii kala duwanaa ee mu'aamaraadka loo fuliyay in lagu dilo injineer yariisow gudoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan idiin sheegayaa dadka arintaas ka dambeeyay adinkuna waad isu ogtihiin, tuhunna waa u jiraa shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay gii idin abuurayna waa idin og yahay. Haddii aad maanta injineer yari usoo aragtidiisii annaga aadna waysiiseen, waxaad ogaataan in uusan marnaba qalbiganaga ka bixi doonan. Injineer yari usoo qalbiganaga kama bixi doono wax walba aad samaysaan. Waxaan maanta idiin sheegayaa oon maanta doonayaa inaan idinla wadaago mu'aamaraadkaas in aanu ahayn mid banaanka ka yimid mu'aamaraadka loo sameeyey dilkaas intaa la eg ee loo geystay gudoomiyihii maanta bilicda Soomaaliyeed ahaay muraayaddii shacabka Soomaaliyeed ay daawanayeen dilka loo geystay iyo dhibaateynta qalbiyada shacabka Soomaaliyeed loo geystay ma ahayn mid banaanka ka yimid. Waad ogtihiin rag qaaqlayaal ah oo doonaya in siyaasadda Soomaaliya ayagu sida ay isleeyihiin door weyn aad ka ciyaartaan, laakiin u soo tafaxaytay in ay shacabka Soomaaliyeed quluubtooda maalinba maalinta ka dambaysa ay burburiyaan, maalinba maalinta ka dambaysa ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, maalinba maalinta ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ay murugo iyo tacsi u soo hoyaan. Nimankaas weeye nimanka ka dambeeyey in maanta ay na dhaafiyaan ama indhaha naga ay ku hor leexiyaan ninkii aan uslahayn waxa Soomaaliya u soo baxay muraayad la daawada isla markaasina shacabka Soomaaliyeed ka bi'in kara murugadii 30 sano ee la soo daala dhacayeen. Hooyooyin fara badan oo la dhibaateysnaa la daala dhacayay lacag iyo hantiyo fara badan ee uga baxday sidii ay ku heli lahaayeen guryahoodii sida xaq darada ah loogu haystay ninkii ilinta hooyada Soomaaliyeed ka taray buu ahaa injineer yariiso 10 sano ee ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya ku sugnaa tan iyo intii qurbaha uu ka soo laabtay. Lama sheegi karo, bani aadamna qalbigiisa kuma soo dhici karto. Qof maanta dacwad ka ahna anigu iima muuqdo ilaa wanaag uu bulshada Soomaaliyeed u qabtay maahana. Inta dowladood ee injineer yariiso la soo shaqeeyey Sheekh Sharif Sheekh Axmed dowladdiisa iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan oo dhowr jago uu ka soo qabtay, intaba marka la isku soo daro waxa uu hayay maqaam sare iyo meel qof bani aadam ah lagu aamini karo buu ka ahaa, la talayaal iyo arrimo wanaagsan iyo in macnaha waxa weeyaan maanta ninka in adeerkiis ahaa ku dhiirigelin jiray inuu dhulka dowladeed xaq darada uu ku degay uu ka bixiyo. Ninkaasu ahaa Soomaaliya weli ma aanay soo marin nin noocaas oo la dhaqma. Nin noocaas oo la dhaqmo ma uusan soo marin. Qaaqlayaashii dablaboodka ahay oo markay wax arkaan ama uriyaanba dabka la boodayay ee injineer yariiso oo aanan dhimanin ee oo nool warqadaha la kala ordayay waa raggii uu ku kalsoonaa injineer yariiso oo uu islahaa waa walaalada kuugu dhow markii Soomaali xataa laga soo tago. Waa dadka lagu tuhmaya maanta, waa dadka maanta ugu dhow in mu'aamaraadka injineer yariiso lagu dilay ka dambeeya. Xaqiiqdana maanta idiin sheegayo, Soomaalidu ma ogola runta inay isu sheegto walaalayaal. Maanta Soomaalidu ma ogola inay runta isu sheegto. Waxaan soo marnay waad ogtihiin dhibaatadii baaxadda lehed ka dhacday iskooska Zoobe, qaraxii intaa la ekaa ee ku dhawaad 600 qofood hal maalin ay nagaga naf waayeen. Waad la socotaan annagoo maalinba maalinta ka dambaysa la daala dhaceena qarax iyo dhibaateen. Dadka mas-uuliyiinta noo ah iyo dadka maanta isha noo ah oo maanta bu'di aan fiirsanaynay ahaa xabad xabad loo siibayay bay maantana uu waxa weeyaan noogu dareen oo indhaha naga ay doonayaan inay tiraan injineer yariiso markay na hor dhaafiyeen oo indhaha naga ay ka hor leexiyeen.
ما أنت إنجنيري ريسو مرايد أن كدا وأن عالم كبوها وأنك كلية أهوية كصومالية إلا بعدين كسنة يصدق كسنة اللي أنتوا إيه كدا هذا نسي ما أنت اللي أنت ري أبوي فربضن أو كسم رجليه هذي حقوقنا وياي نك حقوق ضد الله كسكو أسرع لي بوها إنجنيري ريسو ما أنت نقاب كذا ركتين أي الله رقمه وحن ذي شيء جاي أوكله قاقلياش النوع عصو كلا وحي لك البوذيين ويلك الهرورديين قبر إن دشرارن قبر إن دولاء قبر هالكنا ور قبر إن دشرارن إسكداي قبر هبلاي إسكداي والله ورب الكعبة كوجود نارطية أضيق جمانت اللوجو آمن سيه هاي دلك الصومالية أما مجال هذا مقدسه قبل كبنادر كسوغن أسوغن لبارين هالك كموس سوغلين ما أهين وح أوت ككي مده قرح وح الله وحري كرسي وكفري يمينسكي السجا كو أدنى والله وحري وحنا كدن بيه رج أوسن مرنبا يولجي أوسن كشكن إنجنيري ريسو بعرنتها كدن بيه أوحر مساكين كان محوق قلب صدي إلى بعيد كوكو داري مساكين كان محوق قلب صدي محل لقي إريه أنا محل لقي دلنا يا ريسو ما أنت ولي بدي كعسي درنك أنت نبعت هذا أنت على إكسميين أيجا ورقضيه لك الأرضية وهذا ماذا حويناها بين مذو بع مذو أنت وحقوقاتن أقول تجيه أنا جي إيه مجعو أنا جي إيه مجعو بقى كعسي درن أريدي أقبي أي عرورتي سي أو المذي ولك قينتهاي بين مال والبيوح اللي تاجين مقامك مجال هذا مقدس مقامك قبل كبنادر مقامك ورقبل كبنادر مقام كيسة وحكسو كيايا نجد أنتي ما أنتي يا نجد بحب كسو كسو عبد الفتاح عاوي أنا عبد الفتاح عاوي إنجنيري ريسو عاوي الصباح عاوي رجل مسؤولين تأها عاوي ضدك أن كنت شنني ورما أنت بؤذي مقدسات دنتي بؤذي مجال هذا مقدسه هي قبل كبنادر أو الصومالي أو ضد أي كسو أي سنة سي أو ضد كسو هذا فيرين أي بما أنت نجد دنتي مركز الله ده مقامك قبل كبنادر مقالك قبل ورب مقالك قبل كبنادر بنادر ما يجورسا عاوي تعسيدي عاوي حنونك شعب كصومالي ده دريميان ما حد يقول دريمي لا ده ما حد أدري ملأ ذي الدبل بوديو ما حد أدري ملأ ذي السيف لبوذو ما حد أدري ملأ ذا حقو إلهي إيمان كاجي جاي أو صومالي نماذا ذي أو مسلم نماذا ذي أو علم أدر نماذا ذي أو ولا نماذا ذي أو كوهرني أو ولا الك أو كو آمني ما أنت إله بقى إذا كوجود داري حد كهر رفيدي ونعنا كلا وإذا لو ذاك حد كهر وحن إذا لو ذاكي وحي أهاين دولد ما دام باريتانكي ولا أي وضو أو ولا أي سن وحسو سارين بلشد أي كوقن عصو ما إذن لتهي إن قبرنا عنه أي وحقر عصا فكر أو ذاكي نبي إهد قف صومالي ما أنت فكر كاسوا وكدا نعي لأي هاي إن قبرين دولا ومساكين أو كمد دتك ما أنت باهيدا قارك أقبه oo ayadii la hoggaaminayo musquushii la geenayo loo soo qabeenayo loo labisayo in ay ku dhirato in gudoomiyaha gobolka banaadir oo maanta aha buudii shacabka Soomaalida ay daawanayeen in ay qarxiso in ay ku dhirinayso qof walba oo Soomaali ah way ka dhaadici wayday qofka Soomaali arintaasii waa ay ka dhaadici wayday waana la aamini way laakiin waxay sheekadu cadaatay oo tuhunku u batay maxay dhahay isku tiraya walaalayaal ما حايدها الاسكوترية أنا جه النجد نجينا إن أنا معناها دولة كسهر جدنا والله بقى إذا كقول دارتي أنا جه عبد الله إذا الله الله يو دولة كستاء صامرة الصومالية دولة كستاء بربر كي كذب دولة كستاء الصومالية صامرة ولقي ما أنا معارض ما حايلي دولة حمي دولة الآن بدنا تاع ما أنت وح عن كفانا يا مدحوينه إلو يهاي مدحوينكم الجارة إن وح عن آمن سنة هاي إنكم الجار كان لجود بيو أو ما أنت ماله ونكسن لوسي جود بيو بان آمن سنة ولا جسوا جود بي labadii dawladooda is xigay tii farmaajo tan farmaajo tii xasan sheekh maxamuud ba laba dawladooda federaal ah ba ahaayeen ku meel gaarkii ba macnaha laga soo gudbay waxaan heegsanaynay in qof iyo cod uu ku yimaado madaxweynaha soo socdo waa maasha aan heegsanayn heegsigan ugu weyn waxa maxaan heegsanaa marka maxaan heegsanaa walaalayaal qofkii buu oo noo ah markii nooca loo galo qofkii maanta noo soo dhaqaqo oo noo soo baxo markii nooca loo galo aqoonyahanka Soomaaliyeed ee dibadda uga yimid in shacabkiisu u badbaadiyo marka nooca loo galo maxaan walaalayaal meel gaarna maxaan meel gaarna way bal ilaah baa idin kugu dhaariyay x control balcad iyo x control f goal inta ka dhaxayso markaad magaalada Muqdisho lug asa u soo galiso isgoos kasta waa xariin meel ay shacab ka dhaqaqan male odayaal dhaqameedkiiba ka hadlayo ole baabuurtanadiiba noo dhaqaaqila masuuliyiin qaar ka mid ah xilibanadiiba saa u qeylinaya ilaah baa idin kugu dhaariyay aqliga iyo miskaxdu ha shaqeyso
عقلك هي مسكحة أنت تكشق يسيسان نك أنتو أنت صدنا وضد النوع أحد حرام أصغر الركبان وحلو سكوك رحية سكو صار ركبي إن أنتو صوب برايرو أكلك دولة هوسة هو الكشرك وليبا إن أنتو صوب جل سكوك رحية مسكحة داس إيه على الأذيع جاسو حجوي لا ده عين بابور تقدر بتاعن وحما جرت هذا الباب ده اللي تاجيه وحما جرت هذا الباب ده أنت اللي استاجيه ليري وحوارديه وحي وحنورقنا ما أنت لقى بالله أسكري الصوماليات ومركه هران آمن سنين إن ويهي ظلمنا ولنا ويهي صبحي واقو مركو بريو أنتو نركيسي صاحرته قرقيسي صاقاته اسكوس والبتاغن بان عاي نفتك غاذين ومري على سي وعلى الله أوسي وكو بهبلي وهل كان كبحي دبكاس أنك وكوهينو ونو قدو القادنا يو ما أنت هدي للعقير لو شاقو أسوغو دولد اللي باتدات أرقتين كوقبا مشارفي عن أنو قادنين لغايا باب إن بيل لغا سوغيو عانا عنو لغا سوغيو لغايا با العقت أو قادنا يو بقل دولار كيرتاي اسكبا دا إني كبادتو لغايا با إني بقل دولار كيرتاي نكا ما أنت هدي للعقير لو شاقو أولا يرادو ما أنت صدح كون أو دولار بان كسينا يا وضد إيبنة مكولتا إنو تاقناناي مكولتا إنو تاقناناي وما جرتوا كسوك وحن سوق إيماننا كنتم كنوا أسكري أسك إذا ماذا جبوتي ذلك والله عنا كرب كنتم كنوا أسكري عيدن جاري وأجانب باكسوك عن جذها ذلك الصومالي محي أجوجان هذه أمنك أمنك أنا خبين كريم محي أجوجان ذلك الصومالي محي كهيان قذب ككلام إذا لو ذا جاي وعيه ولا ليال معلن كست ولا تسكن أسكر بعده وبر لا صحري أسكر بهالك بر لو جدوسي أسكري بلا دلعسي بلا أيضا لو ضد دلعسينا يا iy balaayadan soo qalin jibisay askarta lagu hayo aaway ayagu macnaheedu ma la tusaamise waa wax qarsoon oo meel kale ka yimid oo inta anaga una la tusaadana iska kale yaacaymiya aaway wardadka maxabeenta lagu sheegaya wardadku waxay san ka geeyeen maxaa looga dhaadhicinaya walaalayaalo masaakiintan maxaa lagu leeyay aqooni hanadan maanta shacabka Soomaaliyeed badbaadintooda u soo tafaxaytay ka yimid dibadaha qurbaha ayagu ku nasanaya هلي يا مانتا نرول كاستو مستكفي اكون راح يسنكريا ان انتي كسو تجين اول الكاس اي قرحه صوماليا كجرا اي انتي اتفحيتين دركود اسيبتين اسو استاغ شعب كبد بادنتيسا محل لولانيا ارنتا سو مايسان اهين ارن كجرت غودها دولتا دخدد دولتو مخاي ارنتا او باري لاده مخاي اسو قبن لاده قفكا ديبكا ودا مخاي او قبن لاده دولتو وي اوغتا امنياتكو وي اوغيين ciidamada nabad sugid way ogihiin CID-du way ogihiin dambibaarintu way ogihiin nimanka albaabada taagan ee wardiyasha ah ee quriga la taagan ee hadba magaca aan ugu yareeyno way ogihiin in waxaanu ay ka jireen gudaha in saydka in laga soo abaabulay in gudaha loogu sii xiray way ogihiin annaga marka annagu waxaan dad waaweyn dad dhibaato la soo daala dhacay ku soo koray ku soo aqleystay baan anagu nahay جيل كنجي أنجي إلميه آن درني بمانت دوني إني دولت سليم أو صومالية هلا دتكي إلميه أنجي آن درني بدوني إني هلام دولت إيه كون نستان هلا حمرك أنجي واحد إلميه أنجي كده دعي كريم أنجي قاب كنا لو كده دعي كره كاميرا دي دمت أقل كدولت ده هوسة وكو إيه كون نسنت وكو تاجنت oo maalin walba kaamirada kaliye lagu tashanay in maanta anagana laga dhaadhicin saddex maalmood bay ciladeysneed fikirka adiga hadaan ku sheegay kaamu san dhaadhicileen sideed markaa aniga ku doonaysaa inaad iga dhaadhicso sideed ku doonaysaa inaad iga dhaadhicso war ummad ma nooc aan loo dhaamo dadkan wada qeylinaya ee maalintii hore lahaa saan waaye halkan bay ka dhacday injineerin soo noocan u aha daba dhilif buu aha nabadii nolol buu xamaala waa lagu rortaa waa halkan ما أنت مركو لنتي ما أنت مركي دبات السوق قرتي ما حد أذقو حلكي سوق أردسا مركو لنتي ما حد أول سوق بدرسا وكاني ووراي إنجليزي سوق بلد دلائي با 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 أفكاري دجاجه اسمه مغلان سياسي بدو سكوت المامسا منتهي ذو الله سياسة مال أي مرتي ما أذن سومرين أذقى قاقلها كلها الله يا مال أي سياسة مرتي والله إن أذن سومرين وحكوا عدانية مركي هري إنجليزي شو شقيني أو شعبك هو ذا هلاناين وات أركتين maalintii aan labada wiil qulayaasha ahaa ee ka shaqeysanayay gudaha magaalada Muqdisho askarigu markuu dilay oo shacabku mudaharaadeen xusuus aniga go'een bay tahay hadalada uu ku hadlay injineeriso war walaalay wuxuu yiri dibkii uu dhacay dib haduu dhacana xal buu leeyahay waa la xaliya ilaahay baan kugu dhaariyay dhalinyaro fara badan wada gadoodsan mariya casaana madaxa ku soo wada xirtay taayir gubaya buu intuu dhex yimid inta soo dhex istaagay baa wuxuu ku yiri dibkii uu dhacay
waxa ayna way qornaayeen halkeeda loo baahan yahay maanta dad aanan adinka idin ka mid ahayn oo aan tuktuglayaasha mootobajajta aanan ka mid ahayn inay idinku soo gambadaan oo dab idinku huriyaan ma wanaagsana dhallinyarada ereygaaba inta ka daadegay ka gadmay bay ku qanceen oo dhibkii ay wadan ay joojiyeen been miyaan isu sheegana ma been baan isu sheegaynaa injineer yariiso maanta ma ninka wanaagsan oo shacabka soomaaliyeed ee gobolka banaadir ku sugan ugu wanaagsan baa soo maray injineer yariiso waa ninka ku haminayay in la mataaneeyo magaalada nairobi iyo magaalada muqdisho in la mataaneeyo istanbul iyo magaalada muqdisho in la mataaneeyo magaalada jabuuti iyo magaalada muqdisho in la mataane maayaradoodu la kulmayay si uu ogala tashto baleenka magaalada muqdisho qaabkii laga yeeli lahaa nin talooyin fara badan bixinayu ahaa nin ku wanaagsan cafinta qofka walaalkiis buu ahaa ma been baan isu sheegaynaa walaalayaalow war ilaahay inta laga baqo ammaanka dawladdu hadday waxba ka qaban wayday iyadoo 60,000 oo askari askar la eg haysato oo ajaanib ah kuwa soomaalida iskaba daaba kuwa soomaalida oo maalin walba xalana halkaasa ku qalinjabisay ra-iisul wasaaruhu halkaasuu tagay askar tababar u socday buu u soo xiray tababarkoodii turkigaa intaa noo tababaray diyaarad baa lagu keenay bararaq aaway maxaa dadkan la tababaray xaggee aadanayo maxay qabtaan dadkan intaa lego askarta oo maalin walba iyo sanad walba iyo bil walba la tababarayo kuwan garaadada loo wada xirayo maxay qabtaan maxay ka qabtaan noo sheega war bulshada wax ka gadmi kara u sheega bilaahi calaykum wax ummadda ka gadmi kara u sheega dharkii baa nagu gubtay heer waxaan maraynaa shaatiyadanad oo inagu holcaan ta nagu ashahaataan heer waxaan maraynaa maanta bulshada adduunka kale annaga aan la nool nahay ay yidhaahdaan soomaaliya cir ma leedahay cir cir ma leedihiin dhul ma leedihiin roob ma idinku da-a heelkaas aan naga maraynaa maanta war dulqaadkii baa naga dhammaaday war waan gubannay waan gubannay maanta ninka bidhaanta keliya aanu fiirsanaynay oo aan isdhahaynay maantay soo laabatay bilicdii muqdisho maantay soo laabatay nabadeyntii muqdisho maantay soo laabatay horumarintii gobolka banaadir maantay soo laabatay ninkii aan lahayn baad naga siibteen cid kale oo siibtayna ma jirto walaa al-shabaab baana siibin walaa gabar indhala oo macnaha waxa weyaan ayadaba teeda u yaaban baan siibin niman nabad sugid ah oo qaar xildhibaana ay og yihiin waardiyaasha bannaanka ay og yihiin weliba close friendskiisa iyo qaraabadiisu injineeriyiisu si gaar ah ba arrintan mu'aamalaadka ka dambeeyey wax kalena ma ahan wax kalena ma ahan waxay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin bilicda magaalada muqdisho inay bidhaanto in dadka soomaaliyeed si nabdoon ay ku noolaadaan intaasay ka soo horjeedaan bal ilaahay baan kugu dhaariyey ninka intaas diidan muxuu asagu rabaa iyo qaab noocee buu doonayaa inuu ku noolaado sidee buu doonayaa inuu ku noolaado war billaahi calaykum waan gubanay reer soomaaliya reer muqdisho way gubteen reer gobolka banaadir way gubteen gobolka ugu dadka badan ay ku nool yihiin waa gobolka banaadir gobolkii banaadir dowladdii dhammaad ee lagu tashanayay baa waxay dhaafi leedahay madaxtooyada iyo inta u dhexaysa jidmaraxaankii dhaafi leedahay dallacadda xaggan 15 ma soo dhaafto dhinacaas kalena xamarweyne ma dhaafto xaggana lambar 4 ma dhaafayso billahi calaykum sideed doonaysaan marka inaad sideed marka maanta aad ani igaga dhaadhicin kartaa inaad tiraahdo jubbaland baan xal u raadinaya inaad tiraahdo baydhabaan aniga xalkeeda raadinaya inaad tiraahdo galmudug state baa aniga xalkeeda raadinaya qaabkeeda igaga dhaadhicin kartaa maanta magaalada muqdisho gobolka banaadir bas ah hadday dowladdu intay islaaxiso isku qabato wadooyinkaas si nadiifsan intay u furto ay ku shaqeyn lahayd ay ku shaqeyn lahayd oo ammaankeeda ay sugu lahayd way iga dhaadhici kartaa maanta inaad baydhabo soo nabadeyso jubbaland soo nabadeyso galmudug state khilaafaadka yar ee ka jira aad nabadeyso way iga dhaadhici kartaa laakiin 40 kilometer ee dowladdu ku nooleedba haddaysan nabad ahayn oo ninkii adiga aada soo magacowday oo adigu aad tiri waa nabad sugid oo aada nise u baxsatay oo aad tiri wacnaha waxa weeyaan waxaa la dagaalamayaan niman dadka laaya la dagaalamayaan baa nooca ummaddii u galay nooca bulshadii oo la dhaqmayo nooca haliyeyga soomaaliyeed u siibanaya nooca qofka soomaalida u dhaqdhaqaaqay u siibanaya hawkan marka adiga ay suurtagal kuugu tahay in aada meel kale soo nabadeyso marka sidee kugu suurtagal kugu tahay war ilaahay ka baqa waan gubanay waan dhammaanay xixdana timid dadkii way kala yaaceen maxaa marka oo la yaabeenaa oo ra-iisul wasaaraha intuu baxay libi intuu u tagay maxabiistii meesha ku xanibneed iyo dadkii tahriibayaasha muxuu usoo celinayaa muxuu usoo celi dadku ha baxsadaan ha ka tagaan dalka maxaa la qabanaya qofku ma waxaa la sugayaa in inta albaabada dadka loogu soo garaaco la dhahay waa laydinku dhexlaanaya ma intaasaa la sugayaa walaalayaal no
لما سوقي كرو أرين تهان أرين لودو القاضن كرام معهم تي سوا بق أنت أصل أكيد هذا عدل لحد بقول وقفوت أيوه ما ذن ولي قف من الله يا هب الكعبة كده بي مؤرورك أستاي كده بي سان سان كده بي لو توقت ما الله يا والله يا دي الله يا نوشك بالله عليكم وان قبني وان قبني حذا نتمد حذا نتمد وحاسم أنا ما نقانه ما أنت وحواي جلبها إنا نكو وإنا بينا جهسا جلبها إنا نكو وإنا جهسا هو يسوى مالد إلا نكو مهرين أضي وايلا إلا نكو مهرين دان يريد أن يجب أمر لمنا أمر لمنا حي مركة الدولة دي ما مولا سامرك يا أذن كربتين إنا ما موشان dadkii baad diin nooc loo laanay hadii la siibay sidii la doono hadii loo la dhaqmayo dawladdu yey rata inay maamusho birta inay maamusho waan damaan shaqki way gubteen la dhama subhanallah warsadan umadaha loo dhaamo oo dadka dhibaatooyada dadka ku hayo ka qabta hadaad leedihiin qofkan hadii xilka laga eriyo siyaasad iyo arin qarsoonid bu fashilayaana markii horeba afkiina haysta oo waxba hoos sheegina dad kana wax ka gadmi kara u keena hebel baa loo soo qabtay hebel baa loo dilay war hadii maanta wallahi engineer yiriso hadii loo dilo 20 qofood baa loo dilay hadii leeyahay shacabka Soomaaliyeed qalbigooda jabay ma soo xulin karta qalbiga shacabka Soomaaliyeed waa soo u jabay waa soo u jabay waa tabid ba kente shacabku la shaqeynay wala daba orday bulshada Soomaaliyeed baa la shaqeynaysay wiil la leeyo la jecel yahay buu aha waa tsiibteen injineeriyi soo bad keenteen haddana waad naga hor qaadeen qofka aad keenaysaan marka waa qof noocay waqtiga idin haray waa waqti noocay amaanki magaalada muqdisho meel kale iska badaay intee baa idin kaga hartay konta ka kunay askari ee ajaanibta ee wadankiina ku nool ee mushaarka idin ku qaata ee lacagaha idin ku korsada ee guriyaha wadamada ka imaadeen ka dhistay maxay idin qabteen ninka dhimanay waa Soomaali ka wax dilay waa Soomaali way ninka askariga ee markii la idin soo dooranay Allah haydeen shaatiban xiranayna dagaalka xaq horan ka galeenay awl awl billahi aleikum awl kalsoonina uud ku doonaysin waan idin ogahay inaad soo laaban doontaan doorashadu way dhawdahay sanad baa idin dhimane sideed ku doonaysan inaad marka kalsooni shacab markala aad kasbataan war dadka xaqdad u keentaan ilaahay intaad ka baqdan qulubta shacabka Soomaaliyeed qaboojiye wassalamu aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh